ma rabta adigoo gurigaaga ama goob walba jooga inaad online ku dukaamaysato. Nuriya.com waxaad ka helaysaa telefoono cusub, laptopyo, labiska ragga iyo dumarka oo aad u qurux badan, agabka guriga iyo kuwa la isku qurxiyo dalka iyo dibadda. Waxaad u baahato si fudud online kaga gado Nuriya.com, kana soo doona xafiiskeena. Fiidiyo ahaan kaga bogo sheega inta aadan gadan. La socod meesha ay soo marayso iyo weliba xamuul ama keenid bilaash ah dhinaca Shiinaha. Ka dukaamayso Nuriya.com, soo dejisa abka Nuriya ee Google Play Store ama si toos ah u gal oo ka dukaamayso Nuriya.com. Uma baahnid inaad mar dambe suuq dhex wareegtid. Gorgortan iyo sixir qaali ahna iska ilow.